madaxweyne ku-xigeenka dowladda puntland injineer cabdixakiin cabdulaahi xaaji cumar cami ayaa dib ugu soo laabtay caasimadda puntland ee garoowe kadib safar uu ku tagay dalka maraykanka. garoonka diyaaradaha ee konoko oo 40 kilomitir u jira caasimadda puntland ee garoowe waxaa ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan golayaasha dowladda iyo qaybaha bulshada rayidka. mar kale waxaa warbixintan inoo diyaariyey wariyahayaga maxamed maxamuud xaliye. madaxweyne ku-xigeenka dowladda puntland injineer cabdixakiin cabdulaahi xaaji cumar ayaa dib ugu soo laabtay magaalada garoowe ee caasimadda dowladda puntland kadib safar kooban oo madaxweyne ku-xigeenka uu ku tegay dalka maraykanka, halkaasi oo u tegay booqashada allaha u naxariistay samsam xaaji cabdulaahi oo ay madaxweyne ku-xigeenka walaalo ahaayeen, taasoo booqashada madaxweyne ku-xigeenka kadib geeriyootay. xubno ka tirsan golayaasha dowladda puntland iyo dadweyne kale ayaa madaxweyne ku-xigeenka si diiran ugu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada garoowe, waxaana mar uu warbaahinta la hadlay uu ka warbixiyey safarkiisii maraykanka. waxaan aada ugu faraxsanahay inaan nabadgelyo ku soo laabto, iyadoo in muddo ah 9 cisho 10 cisho aan dalka ka maqnaa, iyadoo fasax runtii family problem ay ahayd. waxaan uga mahad celinayaa dadkii soo dhoweeyey ee dowladda iyo shacabkaba ka koobnaa 100%. waxaan ku faraxsanahay iyadoo weliba dhulkii roob ka daayo inaan maanta ku soo laabtay. ilaahay mid khayr qaba baan dhammaan inooga baryayaa. waxaan rabaa inaan runtii uga mahad celiyo intii ii soo wacday geeridii walaashay samsam xaji cabdillaahi oo ku dhimatay dalka maraykanka, oo runtii ay ahayd arinta aan u baxay, iyo hooyo iyaduna da'ah oo aan soo eegayey. intii awooday ay soo wacday iyo intii miidiyaha gelisay, intaba waan idinka mahad celinayaa. jazaakumullah khayr ayaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. waan ku faraxsanahay inaan dalkaygii si nabadgelya ugu soo laabto. maxamed maxamuud xaliye, puntland TV, garoowe.